madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahan Maxamed Mukhtaar Jaamac Faarax oo loo yaqaano Seer Mo Faarax oo uu helinayay orodyahanka Cabdi Aadan Nageeyo oo u orda dalka Netherland ama Holland oo ay saaxiibo dhow yihiin Mo Faarax oo u orda dalka Ingiriiska. Kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay orodyahanada caanka ah ayaa ahaa dhiirigelin uu madaxweynuhu u muujinayay labada orodyahan, isagoona kula tartaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda tusaale fiicanna u noqdaan jiilasha soo koraya. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uga mahadnaqay magaca iyo sumcadda ay u keeneen dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaana shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka soo jeedo Seer Mo Faarax. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu ku muuneeyay orodyahanada bilado abaalmarin oo ka turjumaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, gaar ahaana magaca iyo sumcadda ay u soo hooyeen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba inta af Soomaaliga ku hadasha. Madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyay Seer Mo Faarax dalkiisa hooyo, isagoona uga mahadnaqay inuu soo kaxaystay dalkana keenay saaxiibadiisa ay isku muhiimadda ahaayeen oo ugu horreeya Cabdi Aadan Nageeyo oo isagu ah orodyahan caana oo u orda dalka Holland balse waqtigiisa fasaxa ku yimi Soomaaliland. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku mehelinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland mudane Cabdirashiid Xaaji Tucaale Qambi, gaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland aqoonyahan Maxamed Cali Bile, iyo guddoomiyaha xiriirka olombikada Soomaaliland mudane Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi. Dhinaca orodyahanada waxaa ku wehelinayay Mo Faarax walaalkii Xasan Mukhtaar Jaamac Faarax iyo wiilu dhalay Mo Faarax iyo xubno kale oo muhiima. Xiriir Koosaar Star TV Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.